Senator Sareda Mohamed Hassan Jeite. Senator Sareda Mohamed Hassan Jeite. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. مدن قدومية مدن ياشا سنة الرضا حقيقة أقلك شغلها أقلك habdhowraha howlwadeenada baarlamaanka ciidamada amniga sugaya mudanayaasha senatarada ah oo musharaxiinta dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. mudanayaal waxaa sharaf weyn ii ah iyo taariikh la xuso iyo saacad la xasuusto in aan idin soo hor istaago aniga oo u istaagan oo u sharaxan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. magacaygu waa Sareedo Mohamed Hassan Jeite. waxaan ka mid ahay senatorska laga soo doortay Puntland. haddaan si kooban taariikh nololeedkayga idinkaga sheekeeyo waxaan noloshayda intii badnayd ku qaatay deegaanada Puntland magaalada Boosaaso gaar ahaan. waxaan sanadkii 1996 macallimad ka ahaa ilaa iyo sanadkii 2000 iskoolka Imaam Shaafici. sanadkii 2001 ilaa 2010 waxaan ahaa hooyo ku howlan korinta caruurteeda iyo ganacsiyo ku jirta. sanadkii 2011 ilaa 2018 waxaan ku noqday waxbarashada heer jaamacadeed. waxaan diyaariyey maadada loo yaqaano psychology-ga. waxaan ka shaqaynayay sanadahaas hay-ado maxalli ah iyo kuwa dawli ah oo kala duwan. 2018 ilaa 2021 waxaan ka shaqaynayay organization maxalli ah oo anigu aan ka ahay aasaase iyo agaasimo guud. sanadii 2021 bishii 8aad 11keedii waxaan sharaf u yeeshay inaan golahan sharafta badan kusoo biiro. mudanayaal sidaad ogtihiin dalkeennu wuxuu ku sugan yahay xilligan marxalado adag oo dhinacyo badan ah. midda abaarta iyo biyo la-aantu ay ugu culus yihiin runtiina aad looga walwalsan yahay saameynta ay ku yeelan karto dad iyo dunyaba. lana dhihi karo dad ahaan iyo dowlad ahaanba kama aynan qaadan dowrkii loo baahnaa inaan ka qaadano ama aan ka qaadan karnay. iyada oo dadkeennii baahi badan ragaadisay iyada oo xoolaheennii oo ahaa lafdhabartii dhaqaalaha dalkeenna ay sanad walba ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan abaar laga baaqsan karay laga tabaabushaysan karay laga kayd dhigan karay. ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu nooga sacabo guglo noogana samata bixiyo zamanka adag ee dalkeennu ku jiro. innagana waxaa looga baahan yahay inaynu u istaagno sidaynu u bedeli lahayn dhibaatooyinka isdabayaalka ah ee dalkan kusoo noqnoqonaya. mudanayaal xilka aan codkiisa maanta martida idinkaga ahay ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo barnaamijkayga siyaasadeed waxaa qayb ka noqon doonta oo halkudhig u noqon doonta tala wadaag. waana kelmad aan ka soo dhambashay aayadda qur-aanka ahayd ee ku jirtay suuratu namal boqoradiisaba ee ahayd haweeney aad u xikmad badan. markii loo sheegay in nebi suleymaan calayhi salaam uu waxa weeye ku soo wajahan yahay ayay qoomkeeda u yeertay. markaasay waxay ku tiri yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. dadkaygow ila taliya mid go-aan gaarta oo tala samaysa ma aan ahaan lahayn ilaa aad idinku markhaati ka noqotaan. qur-aanka kariimkaahi halkan wuxuu inagu barayaa manhaj qiimo badan oo ku salaysan wada tashi iyo tala wadaag. taas ayaana udubdhexaad u noqon doonta barnaamijkayga waxqabasho ee golahan haddii aad ii doorataan xilka aan u istaaganahay. mudanayaal dowladnimadu way unugyo badan tahay. waa unugyo isu tegay oo ah ummad calan iyo ciid.
kuwaasi oo ku noolaada qarannimo taam ah iyo madaxnimo dunida inteeda kale ay ula gudboon yihiin. mudanayaal, xorriyaddii inkastoo xorriyad halkeennii xilli badani ka soo wareegatay, haddana qaran jab ayaa inagu dhacay, kaas oo kasoo kabashadiisuna ee inagu dheeraatay. waxaana muddo la daalaadhacaynay sidaynu si buuxda ugu hanan lahayn waddankeena madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa. waad ogtihiin oo weli xanuunadii inaga soo gaaray ee faraha badnaa ayaa ina haysta, oo amni darradu ka mid tahay, ana ka dhaxalay, oo ay ka mid tahay faragelin siyaasadeed oo dhan walba inoogaga socota. soomaalidu waxay tidhaahdaa beer geelow beri ku boobtay. soomaaliya sidaas ayay noqotay. ninibo gees buu gacanta ka soo geliyey. waxay noqotay meel saaxad qof walba uu gacanta gelin karo, talena ka gaari karo, go-aanna ka gaari karo. waxaa haddaba inalooga baahan yahay in aanu arrimahaas iska kaashanno, aanu ka hortagno, annaga oo kaashanayna golaheennan iyo golayaasha kale ee nagala shaqayn karaa in aanu helo dowladnimo annagu aanu hoggaankeeda hayno, aysan cid kale nala wadin. annagu aan taladeeda leenahay, ciddii kale ee nala wadaana ay tahay cid annaga marti inooga ah go-aamada dalkeenna ee gudaha ah. waxaa maanta jirta cabsi badan oo laga qabo Soomaaliya inay faraha laga laabto, xilli aysan weli si buuxda ugu socod baranin xaggii dowladnimada. waxaa muuqata niyad jab aad u baaxad weyn. shacabkii Soomaaliyeed wuxuu ka daalay khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdeena ah ee aan dhammaadka lahayn. jahaynta dalkan iyo isu tanaasulka siyaasadeed waxaa looga fadhiyaa in ay dalkan u gaaraan waa golayaasheena. waxaa jira falagelin shisheeye oo aan gabasho lahayn. waxaa lanoogu soo dhiiradaa sidii dal aan dadi lahayn. waxaa baylaha ah dhulkeennii, badaheennii, cirkeennii. halgankii aan u gallay Soomaalinimo doonka waxaan kaga soo baxnay annagoo laba ah, oo aanu ku noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. maanta Somaliland gees bay naga taagan tahay. waxaa lagu dooni karaa, waxa keli ah oo lagu dooni karaa Somaliland waa wada hadal daacad laga yahay. haddaba waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno horumarinta hay-adaheena dawliga ah. waxaa laynaga rabaa inaynu daadejinno xukunka iyo adeega dowladnimo oo aanu gaarsiino dal kasta iyo deegaan kasta. waxaa laynaga rabaa inaanu abuurno fahan macno leh oo siyaasi ah oo dalkeenu u dhan yahay. waxaa laynaga rabaa inaanu dhowro oo ku dhaqanno heshiisyada bulsho oo dastuuriga ah iyo shuruucda isu kaayahaya. aqalka sare waa hay-ad curdan ah oo dhismaheedu inagu cusub yahay. baahi weyna waxay u qabtaa dad u leh karti in ay ka shaqeeyaan maamulka, maaraynta iyo maaliyad dejinteeda. kursigaan aan u tartamayay oo kursiga labaad ahina uu yahay kursiga ka shaqayn doona maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. waxaa loo baahan yahay inaad u doorataan qofkii aad isleedihiin wuu ugu firfircoon yahay, idinkoo ilaahay subxaanahu watacaala la kaashanaya biidni illaahi tacaala. haddaba mudanayaal iyo murugooyin, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan, aadna igu aamintaan inaan ahay mid maarayn karta, maamuli karta, ka shaqayn karta golaha kan si cadaalada, si siman, si hufan, si jacayl ku jiro, si wanaag ku jiro, si ixtiraam ku jiro, si xushmadi ku jirto. baaraka allaahu fiikum. aad baa u mahadsantihiin.